bismillah asalka waxaan ku baran doonaa sida waadkii aan sameynay gudihiisa aan wax ugu qori lahayn ugu horeyn aan galno meeshii uu ku jiray jaamacadda kadibna semester one kadibna isagaan furanaa inta aadan qoraalka bilaabin marka hore farta waxaa laga dhigaa farta halkaasaa laga doortaa waxaa laga dhigaa 12 farta nooceedana waxaan ka dhigaynaa times new roman halkaas waxaa ku qoraysaa times waa kan times new roman farta 12 ka dhig times new roman kadib qoraalka caadigaa bilaabaysaa waxaan qoraynaa tusaale ahaan magacaa markaa qorto waa su'aal sida aragtaba calaamada su'aasha haddii aad rabto inaad qorto aato batonkii calaamada su'aal goorta taabato waxaa kuu soo baxaya slash su'aalkaaga muuqataba marka calaamadaha qaar haddii iyaga laftooda aad taabato ma soo baxayaan markaasu kale waxaad samaynaysaa waxaa qabanaysaa batonka shift qabo kadibna adoo haya waxaa taabataa question marka ka horan haddii aan rabo inaad tirtiro si aad u tirtirto calaamada boodboodaysa waa inay taagan tahay meesha ugu dambeysa ereyga aad tirtirayso kadibna waxaad taabanaysaa oo riixaysaa batonka ay ku qoran tahay backspace erelba aad tirayso amaxay aad taabanaysaa kadibna ereyga magacaa ahaa waa u tirtirmayaa si aad sar cusub u timaado waxaad riixaysaa batonka ay ku qoran tahay enter kadibna waa maxay sar cusub aad joogtaa maadaama ujeedadan hadda aysan ahayn wax dhaba inaan qorno si marka qoraal aan rasmi ahayn oo barbarashaha u samayso waxaa la sameeyaa equal baa taabanaysaa kadibna rand oo random u taagan kadibna waxaa soo furtaa bil si aad bil u furto marka number 9 haddaad taabato 9kii waa kuusoo baxaya si markaas kale waxaa naga shifti baa qabanaysaa si calaamadii baraagti ay kuusoo baxdo shift iyo 9 kadibna baraagti baa furmaya waxaan rabnaa inuu laba baragraaf inuu noqdo labaan taabanaynaa kadibna xir adoo taabanaya shift iyo 0 kadibna noo xirmaya kadib inter deh halkaa waxaa noogu samaysmay oo paragraaf hadaa aragta marka magacaa markaan qornay xariiq guduudan baa hoos ka taal xariiqda guduudan macnaheedu waxa weeye maadaama ereyga ingiriis aanu ahayn dictionary-ga halka inoo yaal wuxuu u qaadanayaa in ereyga aan qornay uu yahay erey ingiriis ah oo khaldan goorta aan wax qornaba waa safe gareynaa si aad u safe gareyso marka waxaad dhigi kartaa file kadibna safe ama waxaad samayn kartaa control s mar walbana waxaan isticmaali doonaa control s